تعالى وبركاته. لمن هلك سلامة أنت مقل كي مقيت قاني إيه لمن سحبت هذا بعد شلون حروا إني هلك شوي ولا ما رأينا وقتنا واحد إني بنت حي لكن أنا قعدت كني إني بنت حي وأنا يكسر هذا اللي حيا كلن تو عنا وانا سندت كحيسي مو قالد انا مالك استود على الدنيا ذك جوكتان وحن هودي ذي كلا يا معلم وانا اكسن هبي وانا اكسن هاد بحلق يكو تا يكو عنا دو هكو وانا اكسن هادو ان طبعا سيدا ادلو ذا سعوتين معلمه يقدم بي وحن هالكن ان كلا وذا جاي مو قالو كساب سنا فيديو جي عن شحمدا ها الشيغي ان لغا دوبي ولا شين ايوني او طبعا عانكا سوشيال ميديا قاسة تيك توك ان هادبا وحشي كدو اي سعوتابا maanta waxa video soo duubay walaashin ayoni in hadaba ayoni waxa ay sheegtay sida aad soo daawateen in video gi la sheegay ee isla dhex qaaday dhamaan social media ku dhex faafay in uu aha muqaal been ah in hadaba dabcan waa la wada sugay dhamaan in video gaasi ay ka soo hadasho gabadha walaashin ah ee ayuni ee dabcan sida aad wada ogtihiin iminka adduunyadu waa ay tilaawday ee waxa iminka la tiigsanaya xidigaha sida ogtihiin adduunyadu iminka aan idin la hadlayo waa digital wax walba aad u baahan tahay ayaa editing ku sameeyneysa ee tusaale qof dhoola cadeynaya ayaa afkiisa ama ilkiisa soo gooneysa waxaadna ii wajigiis intaba waxaadna ku kabeysa qof kale oo waxyaabo aan shaxuma ah sameynaya in editing-ka dabcan liin kaga sheekeynayo waxyaabo filmaantan hadda aad u jeedaan ee aan daawan Hollywood-ka iyo Bollywood-ka in intooda waa been dabaqyadaas jijibaya in dagaa waxyaabahaasi aad u jeedaanba waa wax gacan lagu sameeyay oo editing lagu sameeyay hadaba ma ahan in aan ku indhacdeeno in ayuuni uu ahaa muuqaalkaasi adigaan hadda daawanaya muuqaalka cadeyn uma haysid ma tihid qofkii ka duubay qofkii laga duubayna ma tihid cadeynna maanta uma haysid oo ma dhihiisid ayuuna cadeyn aniga u haya oo videogaas ayadu ahaa beenay waxna ugu soo duubaysa dad badanaa daawanayay oo dabcan qaab dhaqan xuma ah gabadhu u aflagaadeenayay gabadha waa walaasheen aniga dabcan qaasatan ayuuni aqoon isku ma lihin balse waxaan uga gubanayo oo aan fiidiyoyadeeda aan u soo dhigay YouTube-kayga wax kale ma ahan waa xushmad aan u hayo dhammaan gabdhaha walaalahay ah ee Soomaaliyeed wallahi aad iyo aad ayay ii gubeysaa walaashay ayuuni iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodna dabcan waxaan ahay walaalkood waana u heelin doonaa inta aan adduunyada noolahay haddaba maanta videogii la sugayay ee ayuuni laga sugayay inay ka soo hadasho maanta ayay afkeeda kaga soo hadashay waxa ayna sheegtay ayuuni in muuqaalkaasi uu ahaa mid been ah oo editing lagu sameeyay wax lala yaabo dabcan maahan dad kale oo aan ah oo fanaaniin ay ka mid yihiin Soomaaliyeed ayay dhacdan nuucan oo kale ay ku dhacday sida ay sheegeenna waxa ay ahaayeen dhacdooyinkaasi kuwa been ah oo la damacsanaa in sumcadda looga dilo magaca fanaaniintaasi aan idin sheegay haddaba muuqaalkii aad wada ogeedeen u qaado in uu ahaa muuqaal la damacsanaa in sumcadda looga dilo walaashin ayuuni sidaan ognahay ayuuni waxa ay aan ku tahay xijaabka maasha allah xijaab ayay aan ku tahay ayuuni waad wada ogtihiin mana lin kaga sheekeynaya dabcan waxa uu isku dayay in gabadheena qiimaha badan leh uu dhulka dhigo sumcadda ay nagu dhex leedahay balse taas insha allah ma dhici doonto dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay guuleysta weligiin aliina ka digtoonaada cadowga idiin dhow oo weliba afkaaga hooyo kugula hadlaya waana iska soo gabangabeynaya muuqaalkayga videogeygina intaas ayuu ku egyahay waxaana idin la wadaagayay muuqaalka degdega ah ee ayuuna ay soo duubtay ee kaga hadlaysay videogii laisla dhex qaaday social media gudahantiin waan idinkaga mahadcelinayaa sida janaalkayga aad ugu tixantihiin muuqaaladeeda like iyo comment aad uga soo bixinaysaan saaxiibadiina aad ula sii wadaagaysaan
guuleysta dhammaantiin. Tan iyo intaan dib u kulmi doono fiidiyow ama muuqaal kan ka xiisa badan, waxaan dhammaantiin aan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waana ku mahadsan tihiin qof walba ee janaalkeygu ku cusubna oo ku soo dhoweynaya. Fadlan haddii aad adigana nagu cusub tahay, muuqaalkani like dheh, sidoo kalena janaalkeena subscribe dhaho. Anigu iskii loobin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad muuqaalada aan halkan idinkula wadaago ee xiisaha badan. Sidaas iyo amaana Allah. حتى شاد عدوه السكير سنة.